inta aan la toogan ka hor mid walba waxa uu oogay laba ragco oo salaad sunna ah waana daqiiqadii ugu dambeeyay ee geerida kama muuqan wax cabsi iyo walwal ah waxaana ay codsadeen in dardaaran laga qoro lama shaacin waxa uu ahaa balse dardaaran ayaa laga qoray kadibna waxaa la geeyay tirka toogashada waana la toogtay saddexdan dhalinyarada ah oo lagu eedeeyay ama maxkamaddu sheegtay in lagu helay kiis dil ah oo ka dhacay deegaan u dhow magaalada Gurceel kaas oo lagu dilay labo qof oo walaal ah kuwaas oo macalin iyo wada isugu jiray doktor hadaba daawada waxaan kula wadaagayaa muqaalada yaab kale ee saaka laga helay dilkii ka dhacay magaalada Dhismareeb ee lagu dilay saddex dhalinyaro ah oo loo sheegay inay dileen laba nin oo walaal ah ragan ayaana muqaaladoodu si aad ah u qabsadeen social media iyo dhammaan meelaha Soomaalidu ku wada xariirto inta aan ku soo bandhigin xogaha iyo muqaaladan yaab kale hadii ay tahay marka koobaad aad soo booqato page-keena iyo sidoo kale YouTube-keena fadlan nagu soo biir oo subscribe dhow furgan balan si aad noqoto daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena like sar muqaalkan share gali lana wadaag saaxiibadaada maasanid saddexdooda waxaa loo maxkamadeeyay kiis dil ah inay gacantooda ku dileen macalin iyo sidoo kale dhaqtar walaal ahaa oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Ceel Dheere oo u dhaxeysa Dhismareeb iyo sidoo kale Gurceel xilli habeen ah ayaa la sheegay in labadaba ay ku toogteen gurigooda kadibna ay isaga baxsadeen maalmo lagu raad joogay kadib waxaa laga helay ama lagu qabtay meel uu dhawacadale iyagoo baxsad u ah magaalada Muqdisho ugu dambeyn waxaa la geeyay maxkamad iyagoo afar ah saddex kamid ah ayaa lagu helay in kiiska dilka ah ay geysteen halka mid kalena lagu waayay oo la fasaxay ugu dambeyn maanta ayaa la geeyay fagaaraha cadaaladda waxaana lagu oofinayaa kiisaska dilka ah ee geysteen iyo labadii walaalaha ahaa ee gacantooda ku baxay sida ay sheegeen laamaha garsoorka maamulka galmudug Allaah u naxariistay dhalinyaradan ayaa maanta lagu oofiyay dil qisaas ah oo la sheegay inay iyagu gacantooda ku galeen balse muqaalada cajiibka ah ayaa ah dhalinyaradan oo da'ahaan mid gaar ah uusan ku jirin 23 sano in si geesinimo leh ay u sagootiyeen adduunkan iyagoona salaad ka codsaday in loo ogolaado inay tukadaan sidoo kalena codsaday mar kale inay dardaarmaan waxaa laga qoray dardaaran laba ragco ayay si xasiloon oo degan u tukadeen kahor inta aan la toogan waxayna garwaaqsadeen inay gaf ka galeen aadame iyo eebba subxaanahu wa tacaala ilaahay ka cafiye waxay meesha ku allabaryaanba waa laga waday oo dardaaranka ayaa laga qoray kadibna waxaa la geeyay tirka halka ayaana lagaga oofiyay xukunkii dilka ahaa ee ah qisaasta marxuumiintii walaalaha ahaa iyagana ehelka la ahaa ee iyagu gacantooda ku baxay waxaa muuqatay inay ku qaraacsanaayeen waxa goobta ka dhacay maadaama midkoodna uusan murugsanayn waxaana la ii sheegay in qaar ka mid ah dhalinyaradan oo marka hore qabiilku madax maray in qaarkood ay ka soo qalin jabiyeen kulliyadda shariica wal qaanuun oo ay ka bari jireen magaalada Gurceel ee xarunta ganacsiga maamulka galmudug hadaba muqaalada xasaasiga ah laga soo duubay goobta qob ka mid ah qayb ka mid ah ayaan kugu la wadaagayaa daawada ee la daawo muqaalka oo dhameystiran.